dadku sidii nabo idinku mid dhageystaan nimba waxa la weydiiyey imaam cali buu yimi imaam cali buu yiri markuu abuubakar iyo cumar iyo cusmaan ummadda xukumaya waa la wanaagsanaa markaa adigu noo timi ayaadna maxaa musiibadan maxaa tahay wuxuu ugu jawaabay wuxuu yihi abuubakar iyo cumar iyo cusmaan anoo kale xukumayeen anaa adoo kale xukuma marka culammadii hore waxay xukumayeen dad qiimale oo qaayale oo dhegaysta oo xitaa jahaal ha noqdaane waxay lahaayeen ixtiraam alcilm ixtiraam addiin maanta google iyo internetkiiba caalimi laga soo wada noqday in twitterkii iyo facebooki iyo youtubea wada member noqday xushmaddii diinta lahayd ee cilmigu u lahaa ninaan u qaalmin oo aan meelna ka gaadhin ayaa maanta odhanaya sheekh baan ahay waxbaan jeedinaya marka waa la qasay masaladii marka waa diinta iyo culammadii waa la qiimo tiray waad baa la qiimooda u dhaceen waayo waxay ugu dhaceen nin jaahila waan kala garanayn waadata idaa jaa akhri mid baan ni wadaad baato khudbad baa doonsaa bal idaa jaa akhri lix meelood buu ka qabday idaa jaa haddana sheekh wey wuxuu leeyahan khudbadayo waa mushkilad baan haysata marka ciladdu waxa weeye caamadii berigii hore cilmi yar bay lahaayeen laakiin xushmad iyo xuduudkoodii garanayeen iyo diintii qadisaynay qadirayeen ayaa jirtay laakiin maanta nin walba waa caalim mas'aladaasi waxay keentay in arrinta ay barhaxdo waay faraha ka baxdo oo caalimkii hadla aan la dhegaysanayn mid qabiil lagu cambaareeyo mid madhab lagu cambaareeyo mid dariiqad lagu cambaareeyo mid degmo lagu cambaareeyo mid calan lagu cambaareeyo marka waxaan leenahay haddaynu doonayno inaynu hagaagaan aynu usoo noqonno diinteenna dadka cilmiga ninka xaqa sheegna aynu ka dhegaysano kii kalena inaan jazaaka allah khayr laakiin iyaynu wada noqonin culamo